haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaaday calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey wasiirkii khatarta ahaa islamarkaasina garabka ahaa ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa caawa fiidkiisa casiil islamarkaasina isku sharaxay inuu noqonayo madaxweynaha galmudug islamarkaasina waxaa layidhi wasiirkii dowladda howlaha guud ee xukuumadda soomaaliya axmed cabdi kaar iyo qoorqoor ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay baneeyey xilka wasiirnimada xukuumadda federaalk soomaaliya wasiiru dowlaha howlaha guud ee xukuumadda soomaaliya axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka galmudug islamarkaasina loolan adag halkaasi uu ka socdo nabad iyo nolol ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa sidii halkaasi usoo taagi lahaayeen madaxweyne ayaga daabacsan islamarkaasina xildhibaanada hadhow ee kasoo bixi doona galmudug ee doorashada 2021 bilowgeeda si ay u helaan dad halkaasi ayaga daabacsan mudane qoorqoor ayaa ah musharaxa ay wadato xukuumadda soomaaliya ee doorashada galmudug waxaana la filayaa in lacag badan oo la siinayo xildhibaanada codaynaya ay ku baxdo sidii uu ugu soo bixi lahaa xilkaasi islamarkaasina uu yahay ninka keliya ay wadaan maadaama uu ahaa wasiirkaasi oo ah ra-iisul wasaare khayre saaxibkii si kastaba haatee malaayiin dollar ayaa halkaasi lagu bixina ayaa la leeyahay dowladda ayaa sidoo kale dowladda ayaa isku dayday in xildhibaano ay soo xulayeen odayaasha qaarkood oo ay beddesho si ay u xaqiijiso in lasoo magacaabo xildhibaano xukuumadda ku aragti ah inkasta oo qorshahaasi aanu guulaysan islamarkaasina nabad iyo nolol sidii ay rabtay waxse u dhicin oo halkaasi ay kusoo baxeen xildhibaano aada mucaarad ugu ah islamarkaasina garab la ah xasan sheikh iyo sheikh shariif si axmed qoorqoor ayaa wajahaya loolan adag oo ugu imaanaya musharaxiin dhowr ah u taageersan xisbiyada mucaaradka ah sida ahlu sunna waljamaaca oo xubin ka ah baarlamaanka oo haysato 20 xildhibaan ku leh baarlamaanka cusub ee galmudug doorashada galmudug ayaa la filayaa inay noqoto mid adag waxaana wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan in lama filaan uu ka dhici karo lagana yaabo in xukuumadda loogu adkaado nabad iyo nolol halkaasi uu ku jabto ay mucaarad kusoo baxo waxaa macquul ah in musharaxiin kale oo aan ka tirsanayn dowladda soomaaliya iyo mucaaradka ay ah dhadhaxaad inay halkaasi ayagana kasoo guulaystaan ayaa macquul ah dhinaca kale shirkii maanta baydhabo ee beesha caalamka iyo labada maamul maxaa kasoo baxay heshiis ay madaxda maamulada hirshabeelle iyo koonfur galbeed wada gaareen ee beesha caalamka la gaareen ayaa war laga soo saaray madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen iyo kan hirshabeelle maxamed cabdiwaare oo maanta shir uga furmay magaalada baydhabo ayaa kaga wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan iskaashiga dhexmaray labada maamul islamarkaasina oo ah laba maamulo aad dhaqaale wax soo saarka u leh shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga ee dowlad goboleed koonfur galbeed ayaa waxaa kaloo ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo labada dowlad goboleed safiirka midowga yurub ee soomaaliya master fakhi safiirka sweden ee soomaaliya iyo xubno kaloo aad u fara badan ee beesha caalamka ah shirkan oo socon doona muddo laba cisho ah ayaa lagu soo bandhigayaa kaabayaasha dhaqaale ee ay leeyihiin labadaasi maamul gaar ahaan dhanka wax soo saarka ee beeraha islamarkaasina ay hirshabeelle ay leedahay beeraha ugu wax soo saarka badan dalkayna soomaaliya maadaama meelo badan ay halkaas wax soo saarka leeyihiin wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya mudane maxamed nuur madoobe nuunow ayaa sheegay in labada maamul ay ku heshiiyeen sidii wadajir looga qayb qaadan lahaa la dagaalanka al-shabaab ee dib u dhiska wadooyinka labada maamul iyo iskaashiga kaabayaasha dhaqaale islamarkaasina maamulka ay diris yihiin ajendaha shirka waxa uu ahaa oo aan kala hadalnay ayaa layidhi midowga yurub xoojinta amniga guud ahaan labada dowlad ee goboleed xasilinta nabadgelyada iskaashiga dhaqaale oo ay yeeshanaan labada dowlad goboleedyada gaar ahaan horumarinta xanaanada xoolaha horumarinta beeraha horumarinta kalluumaysiga dhismaha wadooyinka isku xira labada maamul iyo ka hortagga fatahaadaha ka dhalada wubiga shabeelle ayuu yidhi wasiirka qorsheynta koonfur galbeed islamarkaasina beesha caalamka halkaasi ku shiraya ay si weyn u taageereen islamarkaasina go-aan kama dambeysa kasoo saarayaan si kastaba ha ahaatee shirkaasi ayaa waxaa la leeyahay berita ayuu soo gabagababayaa islamarkaasina guulo ay kasoo dhammaanayaan dhinaca kale ninka mucaaradka ah ee faysal cali waraabe oo shaaciyey arrin fool xun islamarkaasina uu kula kacay madaxweyne muuse biixi oo in muddo uu qarinayay si kastaba ha ahaatee guddoomiyaha ayaa fashiliyey
خوين سيدو عايتمو مدحوينها مامول كسومال لان موسبيحي قدومي اي حسب معارض كيوعد انجينير فيصل علي ورابع يا مركي اوهو رئيس الشاعي ارين مدحوين موسبيحي كلك او كلك عاي حلي او كسونا حفيز كمدحتوية دا اي مامول كسومال لان فيصل علي ورابع يا شيقي مدحوين موسبيحي او لدقا لمي يي اساقونا كسو طوري دلو ماشا تالي اسلام مركان اوهو يدي سحن وافلقات ديي oo geystay aflagaado maadaama aan ku sugnaa ayuu yiri xaruntiisa madaxtooyada suxun ayuu ii aflagaaday dal ayuu igu soo tooray taasi ayaan la ogeyn hadalka oo ku timid Faisal ayaa ka dhawaajiyay inay dhacdadani dhacday 27-dii bishii hore xilli ay madaxweynaha ka wada hadlayeen xariga ay ciidamada booliska kula kaceen xubhayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wacid gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo ka warramay arintaasi ayaa waxa uu yiri madaxweynuhu waa uu ila dagaalamay 27-dii bishii waana qarinayay dalka dantiisa ayaana ilaalinayay lama maqlin ayuu yiri xafiiskiisa ayaan ugu soo galay ayuu yiri dagaalamay waana igala dagaalamay wuxuuna caayay hooyaday uu caayay intuu igu soo tuuray dhalo ayuu yiri hooyada waxaas ku samee laadna wuu igula soo orday laakiin waa la yiri waxa la yiri yaan la sheegin oo shibe hal qariyo wuxuu intaasi ku sii daray hadda waanu sheegaynaa arintan waxaa keenay ramaax oo waxa aan ku yiri ramaax waran ayaa loo soo jaray waxa uu yiri waa sharci waxaan ku yiri sharci maaha haddii ay noqoto sidaasi anagu waa inaan isdifaacnaa ayuu yiri si kastaba ha ahaatee maadaama oo in yar uu qarinayay hadda ayuu bannaanka soo dhigay muuse biixi ayaan la ogeyn falka uu ka soo celiyay hadalka gudoomiye Faisal Cali Waraabe dhinaca kale musharax aad ugu dhow inuu ku guuleysta galmudug ayaa gaaray maanta duusama reebkaasi oo ah taliyihii hore ee nabadsugidda qaranka cabdiraxmaan tuur yare taliyihii hore ee nabadsugidda ahna musharaxa iminka u taagan xilka galmudug cabdiraxmaan maxamed tuur yare oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka koonfur galbeed maamulka galmudug ayaa maanta gaaray magaalada duusama reeb ee caasimadda maamulkaasi islamarkaasina si weyn oo qalqal geliyay musharaxiinta kale ay u soo dhaweeyeen maadaama in laba ubar oo bar xildhibaanada cusub ay soo dhaweeyeen tuur yare ayaa dhoolatu soo bandhigay islamarkaasina kusoo bandhigay garoonkaasi duusama reeb tuur yare iyo wafdiga hogaaminaya waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada duusama reeb macalin nuur axmed 43 kamid ah xildhibaanada cusub ee galmudug taasi oo ka dhigan laba umeelad meel inay soo dhaweeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka galmudug islamarkaasina gilgilay garoonka taasi oo lala yaabay soo dhaweyntiisa aad u fara badan maadaama xildhibaan intaasi ah 43 xildhibaan ay soo dhaweeyeen taasi oo noqotay inay si weyn ula yaabeen taageeradiisa sidoo kale waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay gudoomiyaha dhalinyarada duusama reeb axmed carays iyo saraakiisha kala duwan ee maamulka galmudug oo kala ah ciidamada saraakiisha iyo kuwa duusama reeb oo si gaar u tababaran musharra waxaa xaflad soo dhaweyn ah loogu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha waxaana khudbad kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay cabdiraxmaan tuur yare ee kastalayihii nabadsugidda nisa ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxtinimada ee galmudug waana musharaxa keliya aan ka mid ahayn musharaxiinta ay kala taageersan yihiin dowladda iyo xisbiyada mucaaradka maadaama iskiis u socdo halkaasi oo shacbiyad badan uu ku leeyahay maamulka galmudug ayaa waxaa loo baahan yahay ayaa la yiri qof karti u leh inuu amni ka dhigo islamarkaasina deegaanada al-shabaab haystaan ka xoreeyaan maadaama taliyaha nisa uu khibrad u leeyahay dhanka amniga islamarkaasina reer galmudug uu xoreyn doono magaalada duusama reeb waxaa si xawli ah uga socda ololaha doorashooyinka galmudug waxaana gaaray dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada islamarkaasina la doonayo halkaas inuu madaxweyne kasoo baxaan nabad iyo nolol ayay waxay doonaysaa halkaasi inay malaayiin doolar ee ku bixisa ninka lagu magacaabo qoorqoor oo aan warkayna kusoo sheegnay iscasilay islamarkaasina ah ninka keliya ee ay doonayso inay halkaasi malaayiin doolar ee dul dhigto sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah ayaa waxaa wataa odowaa waxaa jira guutaale sidoo kale rag kale ayaa jiro oo halkaasi loolan culus ku dhex mariyo si kastaba ha ahaatee arrintani isha ayaanu ku haynaa wararka ugu xasaasisan ee kasoo baxo maadaama isbuucaani la dooranayo gudoomiyaha baarlamaanka islamarkaasina oo ku xigo madaxweynaha taasi oo ah maadaama diiradda loo saarayo ama wararka ugu xasaasisan ay tahay galmudug waxaa la leeyahay galmudug ciddii ku guuleysataa waxaa la leeyahay xildhibaanada baarlamaanka cusub ee federaalka ee soo socdo halkaasi xildhibaano badan ayaa kasoo baxayo xildhibaanadaasi madaxweynaha ay taageersan yihiin ayaa dalka taladiisa qaban doona 21-ka sanadka soo socda ee cusub farmaajo haddii uu ku guuleysto waxaa la hobaali leeyahay inuu halkaasi kursigiisa heli doono laakiin haddii uu halkaasi ku guuleysan waayo
مدحوين فرماجي رئيس الوزراء حسن على خير برشوين كودا وودياسيهن أو قرآن كأذا عدي أي الوسيلة وينيا نلجوك فضلا. هذا دي دورتان هذا المجال اللي نبتكيني وايو بابورت هو ويني يعني كذلك قلي جد الحراي مجراي والله ثم والله والله ثم والله.